xogayaa haddii dawladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaan Khadar oo kamid ah golaha deegaanka ee degmada Burco iyo masuuliyiin kale ayaa waxay si rasmi ah xariga uga jireen meherad ganacsi oo lagu magacaabo Bilicsan oo laga furay magaalada Burco ee gobolka Tugdhar. Meheradan ganacsi ee Bilicsan ayaa ka shaqeyn doonta iibinta agabka kala duwan ee hadiyadaha iyo sidoo kale dharka haweenka iyo carruurta, waxaana carwadani oo nooceedu ku cusub yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdhar maalgelisay isla markaasina furtay. Raxma Caydid waxaanay faahfaahin ka bixinaysaa agabka kala duwan ee xaruntan Bilicsan. waxyaabaha ay ugu talagasheen inay soo bandhigto carwadani iibisa waxaa ka mid ah waxa weyn hadiyadaha oo aan gobolka hadda ka hor lagu iibin jirin. Hadiyada noocyadooda kala duwan waayo qofku hadduu doonayo inuu qof dareen farxadeed la qaybsado may jirin waxuu hadda ka hor meel gaar ah ugu hagaago oo ka qaata hadiyada. Halkan ayaan ugu diyaarinay hadiyadihii dhalashada, kuwii qalinjabinaha, kuwii aroosyada iyo dhammaantood. Waxay kaloo meheradu ku kaabtay markii ciidka ayay diyaarisay hablaha iyo caruurta iyo waxa weeyaan dhammaan dhalinyaradaba wiilal iyo gabdhaba. Waxyaabaha ay meheradu haysa waxaa ka mid ah waxa weeyaan waxa weyn cadaro high quality ah oo aanu ka keenay wadamada cadarada lagu yaqaano cadarada uniga sameeya brank fiican leh. Waxyaabaha ay haysa waxaa ka mid ah meheradu ay iibinaysa uniga ku tahay kombaniga Forever ayay alaabooyinkiisa kala duwan iyaduna iibinaysaa. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Soomaaliland iyo khaasatanba shacabweynaha ku nool gobolka Tagdheer, meheradu aad iyo aad bay idin soo dhaweynaysaa qiimo macquula iyo alaab tayo lana weydinaysaa. Xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaan Khadar iyo Axmed Cabdifalaay oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay soo dhaweeyeen xaruntan cusub ee Bilicsan ee laga furay magaalada Burco iyagoona fariin u diray shacabka gobolkan Tugdhar. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa u baarigaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu sheegaynaa magaalada Burco waa magaalo madaxdii labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa bilicdeedu kor bay u kacaysaa. Dadkana waxaan leenahay sidaa Raxme Caydid iyo wixii la mid ah ay sameeyeen inay kaga daydaan oo magaaladooda bilicdeeda kor u qaadaan. Ganacsiga noocan oo kalaa waa kuwa magaalada u baahnayd, waa soo dhaweynaynaa. Bulshadana waxaan leenahay waa adeeg fiican oo loo baahan yahay. dhirato runtii waxay keeneen alaab aad iyo aad u tayo fiican. Waxaanu leenahay insha allaahu allaha barakeeyo, waana soo dhaweynaynaa. Qaar ka mid ah macaamiisha kala duwan ee xaruntan Bilicsan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayay waxay ka maqraati kaceen adeega ugu yimaadeen xaruntani. Bilicsan House of Gifts and Home Decoration, maasha allah waa meheradii ugu horreysay Burco laga furo ee u khaasa hadiyadaha. Maynaan lahayn inagu maanta ka hor meel aad ugu hagaagto hadiyad qofka jeceshahay ama qofka qalin jabinaya ama qof faamigaaga aad u xiiseynayso aad uga xidho. Maasha maantaynu haynaa. Waxa kale oo aan ka maqnayn alaabtii dumarka, cabaayadihii, toobabkii, makeup original, shandadihii, maasha allah way ku dhan yihiin. Aad ma runtii ugu mahadcelina Raxme Caydid maadaama waa inoo keentay alaab badan oo aan runtii gobolka laga helin oo aanu meelo kale ugu safri jirnay, sida Hargeysa oo kale, sida makeup kitka oo kale, cabaayadihii last modelka oo kale. Runtii alaabo badan oo aanu u safri jirnay oo aanu safar ugali jirnay ayaa inoo keentay. Raxme Caydid aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Carwadan Bilicsan oo runtii ah carwo soo jiidatay indhaha gaar ahaan dhalinyarada, waayo waxay haysaa waxyaabo u khaasa sida giftiska, hadiyadaha oo qalinjabinta dhalashada. Waa Khaalid Bakayle, fogaanta xorta ee Star TV, Burco.